سلطان محمود سلطان جامع يوسف او اه حقيها اسمدا بنتلان ايا وحا او تعسي تيران يلا كدري غيردي كتمي الله او نحرستي قدومي كحقينكي قبل كبري احمد علي عبد الله عرو وكو غيريو دي مقالة مقدشو سلطان كو او كسوغن دالك تركيا غارهان مقالة انكرا ايا وحا او قويسكي قرابدي اهلدي يدمان شعب وينها الصوماليات غارهان الشعب كريب بنتلان uga tacsiyeeyay geerida ku timi gudoomiye ku xigeenka isagoona Alla uga bariyay in Alla uu jannadiisa uu ku irsaaqo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'da wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma ilahi subhanahu wa ta'ala waxaan uga bariyayna walaalkeen ahmed ali irro oo ku geeriyooday asmadii Soomaaliya ee Muqdisho ee gurigiisa dhabta ahna u hoyday maanta oo Jimca ah oo ah maalin barakeysan maalin Ilaahay oo asagu fadilay maalmihiisa kale ka khayr badan ee tacsidaasan waxaan u dirayaa dhamaan dadka ku hadlaya afka Soomaaliga guud ahaan iyo gaar ahaan meel kasta ay joogan gaar ahaan waxaan uga tacsiyeenayaa qoysaskii arurtiisii qaraabadii haasaskii iyo intii ehelka u ahayd iyo intii uu la shaqeynayay gudoomiyaha gobolka Bari ugu horeeyo ku xigeenadiisii dawladda Puntland wasiiradii in alaala intuu ka dhintay dhaqankii waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala awada khayr qaba Allah inuu ku bedelo Ilaahayna samir ima Allah inuu ka siiyo asaga Ilaahay subxaanahu wa ta'aala jannada futu Allah geeyo kariya maxamed ciise wadani wararka telefishinka caalamiga ah hisaab ankara